السلام الله عليكم dhamaan ardayda wad mahadsantihiin ku soo dhawaada waxay noo sii socon doona darsigeenii oo halkii ka sii socon doona shalay waxaan dhiganay area of combined chaves baan dhiganay shalay maantana waxaan dhigan doonaa surface maantana waxaan dhigan doonaa surface area aynu dhigan doonaa oo ah surface area-daas oo lagaga hadli doono cubes. Surface area-du haddii aan si ahaan u qeexno waxa weeyaan is the sum of all area of surfaces or faces, waa dhammaan samka ama isku geynta area-da ama faces-ka of this cube-kani uu leeyahay weyn. Cube kolkaan ka hadlano waa this figure baa waxaa la odhanayaa cube weyn. Cube-ku sida inooga muuqda waa this shape iyo waxaa loo yaqaanaa iyo cube loo yaqaanaa. Wuxuu ka kooban yahay these faces ama these edges buu ka kooban yahay. So it has what? Six faces ayuu ka kooban yahay. In this cube haddaan si kale u dhiganno, cube-kan waxaan u sii qaybin karnaa ama laba qaybood ayaan u kala dhiganaa. Waxaan leenahay kolkaa closed cube iyo sidoo kale open cube. Closed cube kolkaan leenahay waa mid all closed oo six faces buu leeyahay, but haddii uu open cube noqdo it will be what? Five sides. So closed cube kolkaan leenahay waxaan leenahay area of closed cube-ku wuxuu noqon doonaa six times of L square. Well, this L stands for faces-ka u taagan tahay. L tani waxay u taagan tahay kolba faces-ka ama edges-ka kolka lagu siiyo ay L tani u taagan tahay. So this is what maxay waa enclosed way. Waa kolkaan ka hadlano closed cube way. Kolkaan closed cube ka hadlano way. Haddii aan ka hadlano open cube haddaan leenahay, waxaan leenahay area of open cube waxaan ku helanaa 5 times of L square ama 5 times of Langis square. So this waa number of faces-kii ama sides-kii ayuu u taagan yahay. 5-kan wuxuu ka dhigan yahay cube-ka aan ka hadlano iyaa ah mid maxaan dhahdaa open ah. Saas awgeed six isticmaali mayno, laakiin instead of six waxaan isticmaalanaa 5. Then one of the sides waa open ahaaye, maadaama uu sides-ka ama legs-kiisa dhinac ka mid yahay, maadaama uu open ahaa waxaan isticmaalanaa 5 baan isticmaalanaa. Intaa kolkaan ka soo gudbo, haddii aan ku sii socono example-keenan, haddii aan ku sii socono oo nidhaahnaa tusaale ahaan surface area-di waa kan, waxaa lagu yidhi surface area of closed cube-ka waxaa lagu helaa what? Length square times of 6 ama side square times 6 is equal to 6L square or 6 side square bay ka dhigantahay. Okay, waa kolkaan ka hadlano closed-kii kolkaan ka hadlano. Haddaan open-ka u nimaadno, e-shape waa kan open-kii, oo maxay ka dhigan tahay? This iyo open-ah. So formuladiisii wuxuu noqonayaa isaga tanaan isticmaalana, oo waxaan leenahay area of open cube waxaa lagu helaa 5 times of L square. Therefore formuladaasaan isticmaalanaa. Haddii aan example-keenan wada eegno, tusaale ahaan waxaa laynu yidhi example-kan example-keenan waxaa lagu yidhi calculate the outer surface area of an open cube of side of 5 centimeter. Open cube-kan
one side ba lagu siiyay, one ka side na waa 5 cm. Kadibna waxa lagu wariyay by using this 5 cm adoo isticmaalaya waxaad soo heshaa the area of this cube soo hel ba lagu wariyay. Waxaan leenahay kolka inaga isticmaalana by our formula. Formuladeeni inaga isticmaalana iyo waxaan soo helana formuladeeni inaga isticmaalana iyo waxaan leenahay area waxa lagu helayaa 5 times of length square. So we have what? 5 side. Ama length waxaan haysanaa 5 baan haysanaa. Then waxaan leenahay a is equal to 5 times of l square. A is equal to what? 5 times of l. Ama side ki maxaan u qaadanay 5 cm baan u qaadanay side ki. Then 5 times of what? 5 times of 5 square maxay noqotay 25. Then 5 times of 25 maxay noqotay 125 cm². So our last answer wakas. This example kan wuxuu ku saabsanaa surface area of open cube ku saabsanaa. Hadii aan example ka labaad u gudubno, example kan labaad isagu wuxuu ka hadlayaa sidoo kale example kanani wuxuu ka hadlayaa isagu calculate ba lagu yiri the side of closed cube. Calculate the size the side of closed cube whose surface area is intaso meter. So now hada example kan wuxuu ka hadlayaa closed cube buu ka hadlayaa, but laynama weydiin, laakiin area of closed cube laguma weydiin, laakiin waxa lagu weydiiyay what? Side. Waxa lagu weydiiyay side baa lagu weydiiyay. So waxaan leenahay area-di baan haysanaa 3.5 meter baan haysanaa. So waxaan leenahay tusaale ahaan to get the side waxaan leenahay given kan haysanaa waxa weeye eedi waxaan haysanaa 25 meter. Then waxaan leenahay waxa layna weydiiyay side. Side kan maxaa lagu helaya? Waxaan ogsoonahay ama example ka sida inuu uga muuqatay cube kan laga sheekeynayaa waxa weeye waa mid closed weeye. Madama mid closed yahay, waxaan soo qaadanayaa area of closed cube. Waxa lagu helayay 6 times of s square. Then 6 times of s square. Then we have area di baan haysanaa, laakiin side kii ma haysano. So waxaan doonaynaa inako inaan soo helno side kan inako isticmaalana qiimaha eeda layna siiyay. Waxaan leenahay kolka 2.5 is equal to 6 times of side square. Then 6 times of L square ama side square. Then 6 times of S square or side u taagan iyo 6 times of L square haddana dhaado waa same way. Kadib waxaan leenahay to get this L divided by 6. Then waxaan leenahay this 6 by this 6. Intan oo la isku qaybshay
لوك كل خي أنت تسيس لوك أي شيء وحكون صوب بحي أنت كل خي تسيس لوك أي شيء وحكون صوب بحوي وحوي 42.25 then واحد هي ستي L squared is equal to 42.25 then to get only one side by lagu waydiyay ama length scale ya lagu waydiyay so madama halkan square uu la socdo waxaad leedahay this is this hadaba waxaan leenahay tan square gali kana soo kale so the last answer waxa ay noqotay 6.5 meter ayay noqotay hadii aan ku sii soconno exercise keenan exercise 4 su'aasha lagu weydiiyay waxa lagu wariyay find the surface area of closed cubes of sides hadii jeer waxaad weydiinaysaa su'aasha lagu weydiiyay ma closed cube ba mise waa open cube waa inaad hadii jeer cube kulkaad ka dhisid su'aasha lagu weydiinaya either two laba unbay noqonaysaa ama closed cube unbay noqon ama open cube ay noqon so hadii closed cube ay tahay waa inaad area-deeda kulkaad ka dhisid waa inaad isticmaashid a is equal to 6 times of L square wa hadii ay tahay closed haday tahay way haday open tahay waxaad isticmaalaysaa a is equal to 5 times of L square so by using these two formula su'aashaan waxay leedahay find the closed cube so this is closed madama closed tahay wa inaad ogaataa formulada aad isticmaalaysaa inay noqoto formulada aad isticmaalaysaa inay tahay 6 times of L square ma tahay wa inaad xasuusnaatid qolkaan ka tusaale ahaan this is what side is keyad haysataa side is key ayaad haysataa side is key ayaad haysataa side ka koobad ama eeda su'aasha koobad waxa lagu weydiiyay eeda waxay ku leegtahay 7 cm what is the area why annaraahnu way yahay bal annaraahnu solution waxaan leenahay maxaan haysanaa koob waxaan haysanaa side baan haysanaa eeda kolkan ka hadlayo waxaan haysanaa side oo ah 7 cm waxa kale lagu weydiiyay what is the area waxaan adag soo taa inay tani tahay closed inay closed tahay waad ogtahay then waxaan leenahay area of closed cube maxaa lagu helay area of closed cube waxaa lagu helayay 6 times of L square kadib 6 times of length square then waxaan leenahay a is equal to 6 times of length scheme waxaan isticmaalanaa ama side key waxaan haysanaa 7 cm baan haysanaa side kaan haysanaa waa maxay waa 7 cm so waxaan leenahay 7 square cm kadib waxaan leenahay a is equal to 6 times of 7 square how much was 7 times 7 which is equal to 49 cm square saguna then we will multiply 6 by 49 then a is equal to 6 times of 49 let us check here 49 times 6 then well 54 we have 5 why waxaan leenahay 6 times 4 waa 24 plus 5 20 29 so
our multiplication gene no soo baxay kulkan isku dhufanay maxay noqotay 294 centimeter square. This is our equation way. Waxaan haysanay closer cube. Su'aashu waxay ahayd calculate the surface area of closer cube by height. Waxaanad lagu siiyay side key baa lagu siiyay. Side key waxa lagu siiyay 7 centimeter. Area-di waa maxay? Then by using our formula ina ku isticmaalana area of closer cube ka waxa lagu helayay 6 times of L square. Then A ama area-di waxa la mid tahay 6 times of L. L waxay u taagan tahay what? Side key bay u taagan tahay ama length of cube ka ayay u taagan tahay. Then 7 square 7 times L waxaan ku beddeshay 7 baan ku beddelnay. Then 6 times of what? 7 square. 7 square maxay noqotay? Waa 49. Then A is equal to 6 times of 49 centimeter. A is equal to halkan 6 iyo 49 halkan isku dhufanay maxay noo soo baxay? 294 centimeter. That's our first equation. If I go the second equation, su'aasha labaad, in this exercise hadaan u gudbo su'aasha labaad maxay leedahay? Su'aasha labaad waxay leedahay find the outer surface of this open cube of solid of find the outer surface of this open cubes of sides. Kana lagu siiyay tanna sidoo kale waxaan leenahay bal eeda aan wada eegno. Okay, sidekan haysana waa maxay? 4.5 waxaan leenahay. Givenka aan haysanaa waxa weeye ko site waa eeda equation-ka labaad eedeeda weeye. Side key baan haysanaa oo ah 4.5 centimeter. 4.5 centimeter. Okay. Waxaan haysanaa 4.5 centimeter. Then waxaa lagu weydiiyey what is the area? But waa la xasuusnaataa inuu yahay what? Open inuu yahay. Inuu open yahay waa inaad xasuusnaataa. Open-kan iyo closed-kan faa'iidada ay ku leeyihiin waa maxay? Waa to know ama waxay kuu sheegayaan which formula you will use. So, maadaama ay open tahay, formulada aan isticmaali doonaa waxa weeye A is equal to 5 times of length square. A is equal to 5 times of what? Length is 4.5 square centimeter square. Okay. Centimeter square. Then A is equal to 5 times of 4.5 times 4.5. How much? Waa maxay? Waa 25. 2 baan wadanaa ku dhufo waa 20 plus 2 22 waayahay. Tantan ku dhufo waa 20. 2 baan wadanaa ku dhufo waa 16 ilaa 2 baan wadanay 18. Then waxaan leenahay 5 kala soo deg. Then labada isku gee waa 2. Then 20.5. Kolka 4.5 square maxaa kaaga soo baxay? 20.25 baa kaaga soo baxday. Oo waa ibaan pointiga halkan u dhigay
boyntiga waxaan halkan u dhigay maadaama 2 digit ay halkan halkana mid ah uu ka xigo boyntiga xagana boyntiga mid ah uu ka xigo these 2 digit ayaan last answer higa 2 digit waa inuu boyntigu 2 boyntiga waa inuu 2 digit ay ka dambeeyaan then waxaan leenahay 5 times of a 5 times of 20.25 then intan hadii aan isku dhufano oo niraahno intan times of 5 hadaan seen niraahno waxaan leenahay waa 25 by 2 ku dhufo waa 10 to 11 1 baan wadanaa ku dhufo waa 0 plus 1 ku dhufo waa 10 pointigiina ku galayaa un halkiisi un buu galayaa pointigiina so waxay noqonaysaa jawaabta kolka last answer waxay noqonaysaa 101.25 centimeter squared 101.25 centimeter squared this is waa maxay waa su'aasheena labaad ee ka hadlasay surface area of open cube ka ka hadlasay weeye sidee baad intan haysatay then waxaan leenahay sidee waa 4.5 area di waa maxay waa open baa lagu yiri so open kani wuxuu faa'iido ku leeyahay which formula ayaad isticmaali doontaa then a is equal to 5 times of l squared then 5 times of a this then area waxa la mid tahay 5 times of this kulkan intan conclude garaynay maxay noo soo baxday last answer ki maxay noqotay 101.25 centimeter square ayay noqotay okay intaas maanta intaas ayuu inoogu ekaan doonaa arday maanta toobigeenii wuxuu ku saabsanaa how to calculate surface area of cube waxaan u qaybinay laba qaybood baan u qaybinay labada qaybood oo kala ahaa close iyo open bay kala ahaayeen close ka waxaan nidi madama oo six sides buu leeyahay six lixda side ba waa close weeye then waxaan leenahay area of closed cube waxaa lagu helaa six times of l square ama six times of side square baa lagu helaa while xagga open kuna uu yahay 5 times of side square then by using adoo isticmaalaya kolka example-lada buuga kugu yaala iyo labada su'aalood ee soo kala ka shaqeynay waxaad ka soo shaqeyn doontaa hadii la yiraahdo su'aasha koobaad b deeda iyo c deeda that's why maxay for question 1 waa 2 questions way to b iyo c question 2 iyadana sidoo kale b iyo c in total afar su'aalood iyad ka soo shaqeyn doontaan hadii alla idmo okay maanta kulka toobigeenu wuxuu ku saabsan yahay wuxuu ku saabsanaa ardayay closed cube kaas ku saabsanaa inaku isticmaalaynay open iyo maxaa dhahday closed cube iyo open cube inaku isticmaalaynay oo labadii formula aan isticmaalaynay ayuu ku saabsanaa kulka idinko examples-ka iyo su'aalahan ka shaqeeyay idinko dib u eegaya waxaad ka soo shaqeyn doontaan hadii alla yiraahdo question is kana idin calaamadeeyay ee ah su'aasha koobaad oo kale tusaale ahaan in exercise 4 hii uun waxaad ka soo shaqeynaysaan ee ana ka shaqeeyay bsc aad ka soo shaqeynaysaan sidoo kale su'aasha labaadna ee ana ka shaqeeyay waxaad ka soo shaqeyn doontaan bsc baad ka soo shaqeyn doontaan insha allah taasa balanino ah iyo afarta su'aalood inaad ka soo shaqeysaan saasa isku ognahay insha allah assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh